madaxweynaha puntland saciid cabdilaahi diniy ayaa kulan qada ah la qaatay xildhibaanada labada aqal ee laga soo doorto puntland iyo jubbaland ee dowladda federaalk ee soomaaliya. Kulanka waxaa isna qayb ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka jubbaland. Kulankan ayaana ku soo beegmay xilli ay soo shaac baxday inuu jiro khilaaf soo kala dhex galay xildhibaanada labada maamul ee puntland iyo jubbaland kadib doorashadii guddoonka labada aqal oo ay jubbaland iyo puntland ku tartameen guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare oo ay labadaba ku guuleysatay maamulka puntland. Sidoo kalena la sheegay in qaar ka mid a xildhibaanada puntland laga soo doorto iyo saciid cabdilaahi diniy oo ah musharax madaxweyne soomaaliya inuu jiro khilaaf ka dhex taagan. Kulankan ayaa sidoo kale la filayaa inuu ahaa turxaan bixin khilaafka soo shacbaxay. Qoonmaal Islaam ii fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam ii fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 1500.